gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay deegaanada ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha iyo duufaanada xoogan watay oo waxyeelo baan u geystay dad iyo dunyaba. Waxaanu sidoo kale injineer Faisal Cali Waraabe ka hadlay dagaal beeleedka ka dhacay degmada Ceelfuune gobolkaasi Sanaag oo uu sheegay in isaga iyo xubno kale oo ka mid ah odayaasha reer Soomaaliland ay geli doonaan xalka arrintaasi, isagoo ugu dambeyntiina ka hadlay xaaladda deegaanka Tukare. masiibadaas waxaan lahay dadku haq ahayn wixii ay kari karaan ha loo ururiyo. Waxay ku maqaalaa dowladda iyo Jabuuti ayaa hadda soo dirtay mucaawino dayaarada raashin daadinayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba gurmadka ay sameeyeen. Waxaan rabnaa inaa inaguna aynu wixii awoodeenna shacbiga reer Soomaaliland meel joogaba uu gurmadka bixiyaa oo la kaca oo dadka loo dadaalaa, khusuusan dadka xeebta dega iyo gobolka Awdal. Berber wixii laga bilaabo ilaa gobolka Awdal masiibo weyn baa ku dhacday. Bare saabka hadda Gaarso maraya Awdal wuxuu ii sheegay in magaalada Saay wariye la socday ii sheegay in xoolaha aad moodid sida ayax ay dhimashadoodu yihiin, beeri wada go-een, dadkii qaawan yihiin waxba taagan yihiin, guryo ka baaba-een. Waxaa masiibo qadar Ilaahay baa ka dhacay arrinta Ceelofeen. Qoyskan walaalaha ee isdilay shaydaanku dhex maray. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa khusayso, waxaan u sheegaynaa in arrintaas la qaboojiyo. Waxaan lagu hadlayo dibadda laga soo hadliyo dadkan waashay dibadda jooga inaydu maqal. Dadkaas caruurooda dibadda joogaan iskuulay dhigtaan, idinka idin barakicinayaan. Arrintaa waanu ka wada hadalay dowladda iyo dadka reer Soomaali oo dhan. Wakiil madaxweynuhu isku kaa yeeray phase 1 iyo phase 2 baan u kala sameynay. Phase 1-ka waxa weeye in xabadooda la joojiya. Arrintan waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebtaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo inu galna xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Soomaaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaanu soo cinnaa. Uu ka mid yahay dadka aan soo cid doono Cali Galeel Khaliif ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdixamaan oo Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay Diyaaray Xasan Ciise Jaamac oo aanu ka mid ahay, iyo ciddii kale ku korsanno ayaa arrintaa gelisa. Tugaraq arrinteeda weji kale loo yeelayaa. Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaad qabiil ba ciyaaraya. Tolaa ayaa reer Hebeley Maraykan baa looga yeelay raggii magaalada Siyaad Bare dowladdiisa ku jiray, magaalada Soomaali baabiyey saraakiish ahaa ayaa dibadda looga yeelay. Waa la isku habar wacday. Laakiin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayn waxa weeye waa Soomaaliya iyo Soomaaliland xuduud isku haysa. Dadka reer Soomaaliland ee soolka degaa, soosha koonfureed degaa, Cali Khaliif ka mid yahay, dhulkaawada way ilaashanayaan. Anagu waxaanu ku soconaa sharcigii adduunka, xuduudihii dalka ayaanu ku soconaa, qabiil kuma socono. Haddaa bahasha wejigeeda bedeshaan, waxay idiin sheegtay inaan arrintu ku joogeen tugaraq ilaa xamar isqabsan doonto arrintu. Marka in Soomaali lagu celiyo dagaalkii 1990-yadii in lagu celiyo oo mar dambe ummaddu isqabsato reereer isku jiro, anuu taa ku talin maayo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.